حقيها جودة قرن ماذا ميدو بي وفتي هو جاملة يا هي بقشة وحاي كتجر مجال ده مقدشو هالكاسي هو كلنا كل قاتنا مدحوينها صومالي يا كدبنا حقيها يوفتي جيسو حايوس يقول بين حاجة يا مجال ده بين ما يوسو كرجل يانا أرمها أبارتا هالكاسي كتاجن وركن فافهنتي سيدنا محمد أذن أيام مقدشان لوجا صادر طاي مجال ذا مقدشة أيام أنتو حايمد حجية عصبة قرمة ميدوبة أنطونيو كاتريس إسقون كلن جوني علي شيء مدحوينا الصومالي محمد عبد الله فرماجو مدحوينا فرماجا يا ورباهن تو شجعي إسقيو حجية جودة قرمة ميدوبة إن أي كوضع لين سيدي لوجو جرمن لها ضد كأي سامي سي أبارها يكوسقان قبل ضدل كقاركود iyo sidii loo badbaadin lahaa dad badan oo halis ugu jira abaaraha sii baahaya ee dalka ka jira een waxaan halkan aan maanta sharaf iyo ah inaan ku soo dhaweeyo hoggaamiyaha guud ee qaranka ee Antonio Guterres oo ah safarkii ugu horeeyay ee ku yimid een sidii uu u noqday hoggaamiyaha guud een aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay een runtii waxa uu halkan u yimid ee arrimaha ku taxluqa ee abaaraha Soomaaliya ku habsaday ee sidoo ogtihiin xoolo badan iyo dad waxa bilaabay dadkii inay hadda lacdaan oo ay maareeyo dhimashada bilaabato xoolo badan ay ku lacdaan in uu soo booqdo een abaarahan una runtii waxa la wixii taageeraa oo ka geysan karo ee uu ka geysto adduunkan uu sheego ee dibka maanta haysta intuu leeyahay ee waxaan ka hadalnay arrimaha security-ga aan ka hadalnay ee amaanka iyo sidii dadkaasi dhibaateysan oo tabaaleysan wax loo gaarsiin lahaa waxaan rajaynaynaa insha Allah anoo Ilaahay ka baryayna in uu abaarahan umada ka dulqaado dhanka kale xogeyaha cusub ee qaramada midoobay Antonio ayaa sheegay in safarka uu Muqdisho ku yimid oo ah safarkii ugu horeeyay uu yahay mid ay ku taageerayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen oo gaaraya 6.2 milyan I decided that I would make in Baidoa the first field visit of my tenure as Secretary General of the United Nations. And the reason why I came to Mogadishu and Baidoa is very simple, to express my deep solidarity with the Somali people. Waxaan go'aansaday inaan Muqdisho iyo Baidoa aan ku tago booqashadeeda ugu horeysa anigoo ah xogayaha guud ee qaramada midoobay sababtaan u imaaday magaalada Muqdisho ee aan Baidoa ugu gudbayna waa mid iska cad waa in aan muujiyaa sida dhow ee aan u garab taaganahay shacabka Soomaaliyeed waqti xaadirkan waxay la mid tahay xaalad adag oo lagu jiro xaqiiqiyan waxa loo baahan yahay in hay'adaha caalamka NGO-yada iyo dawladaba iska kaashadaan in si dhameystiran wax loogu qabto dadka dhibaateysan todobaadkii la soo dhaafay waxaan magaalada New York ka sheegay in loo baahan yahay in laga fogaado xaalad macluul ah oo ka dhici karta waqooyiga Nigeria, Koonfurta Suudaan, dalka Yemen iyo Soomaaliya. Last week in New York, I had the opportunity to appeal for massive support of the international community in order to avoid a tragic development of famine in four countries in the world. In South Sudan, in northeastern Nigeria, in Yemen and in Somalia. ugu dambeyntii ayaa waxaa sidoo kale kulankaasi looga hadlay ammaanka dalka iyo xoojinta dagaalada lagu jiray Al-Shabaab booqashada xogeyaha cusub ee qaramada midoobay ayaa markii ugu horeysay uu Muqdisho yimid tan iyo markii uu bilowgay sanadkan xilka kala wareegay xogeyihii hore ee qaramada midoobay Ban Ki-moon Zeena Maxamed Aden Somali Cable magaalada Muqdisho